taliyihii hore ciidamada qaranka Somaliland General Ismaan Daas oo ah taliyihii dhisay ciidamada qaranka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dacwad u dhaxaysa isaga iyo gudoomiyaha kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu ku haysto beer ku taala deegaanka Geedeeble ee galbeedka gobolka Maroodijeex oo uu isagu lahaa isla markaasina uu Muuse ka qaaday waqtigii colaadda sokeeye dacwadan oo soo socotay tan iyo sanadii 1994 oo uu tilmaamay inay tahay waqtiga gudoomiye Muuse Biixi uu xooga kaga qaaday beertaas maadaama aanu isagu u dhalan deegaanka Geedeeble iyo galbeedka Hargeysa isla markaasina uu ka soo jeedo gobolka Saraar iyo bariga Burco taliyihii hore ciidamada qaranka mudane Ismaan Daas waxa uu sheegay in dacwadda ku saabsan beertan uu lahaa ay socotay 20 sanadood ugu dambeeyay welina aan wax hal ah laga gaadhin ugu horeyn waa kan taliyihii hore ciidanka qaranka General Ismaan Daas oo ka hadlaya mashruucii dawladda Soomaaliya u siisay beertan qaabkii uu ka shaqayn jiray soona bandhigaya sharciga dawladda Soomaaliya ku siisay isla markaasina ka waramaya waqtigii iyo sidii Muuse Biixi uu uga qaaday beertan waxaan ku yeeshay markii aanu dawladdii Maxamed Siyaad aanu iskhilaafnay maxaan ku dhahdaa dadkan magaca sheegta ay iska hor yimaadeen anigu markaa shirkii la dhan ka soo noqday oo la yiri shirkii la dhan dalkii ku noqo shirkii la dhan meeshii SNM-ta laga dhawaaqay ayaan dalka ku soo noqday dabeedna warkaas waxaa dhacday in aan markaas cover isu sameeyo ileen shaqadii markaa ciidamada markaa dibadda ka layga dhigay dabeedna maxaan ku dhahdaa beer baan ku jeestay beertaasi waxaan ku mashruuc uu ahaa mashruucaas maxaan ku dhahdaa waxaa la yiraahdaa ama la oran jiray hohoba ama jojoba iyo maxaan ku dhahdaa iyo dhir kale oo sida ay cibtu ka mid tahay cibtii Soomaaliya ka mid tahay si aan maxaan ku dalka ugu beero ugu fidiyo maxaan ku dhahdaa aan faa'iido ka helo ayaan markaa u jeestay dabeedna aniga oo hawshii saa ugu dhex jira oo ay meel fiican ii marayso ayaa wasaaradda beeruhu ii yeedhay waxay tiri maxaan ku dhahdaa mashruuc aad waday jaamacadda Carabta ayaa maxaan ku dhahdaa iyo shaqada qurumaha ka dhaxaysa ayaa interesting ku ah maxaan ku dhahdaa wasaaradii beeraha ee Soomaaliya maxaan ku dhahdaa aynu wada mashruuca wada yeelano oo adina maxaan ku nus yeesha hadda Ismaan tahay nus yeesha annakuna aanu yeelano dabeedna heshiis baan halka ku galay heshiiskaasi wuxuu markaa dhigayay in anigu aan noqdo coordinator-ka mashruucaas dawladdii Soomaaliya ay yeelato chairman-ka ay yeelato dabeed halkaas aan hawshii ka sii waday dabeedna beertaasi markii hore asalkii hore waxaa lahaan jiray Ingiriis baa lahaan jiray Ingiriis markaa wuxuu ku dhaqi jiray looda iyo maxaan ku dhahdaa loodu ku dhaqi jiray ka bacdi dabeedna maxaan ku dhahdaa loodii iyo wixii waa baabeen markay baabeen dabeedna anigu markaa mashruucii meesha iyo meel Burca iyo maxaan ku dhahdaa meel bariga Hargeysa ah iyo Geedeeble ayaan mashruucii markaa aan ka waday ka bilaabay dabeedna ceel baan ka qoday wixii document kale ay ku wada qoran yihiin wixii aan maxaan ku halka maalgelin ku sameeyay iyo maxaan ku hada beeraha waxaan ka abuuray beertii waxay noqotay beer iyadu isbixinaysa dabeedna culture wixii horticulture ama maxaan ku dhahdaa khudrada iyo dhirta waaweyn maxaan ku dhahdaa faa'iidada leh ayaan isku dhaxwaday qandaraas waxaan naga haystay khudradda nin Ahmed la oran jiray oo Geedeeble maxaan ku gargaar hortiisa booshari ku lahaa oo maxaan ku dhahdaa ex-goosona reer Samatar baa qandaraas ku haystay maxaan ku dhahdaa 15 ormi waa ka shaqeynaysay ilaa 5 Soomaalina waa ka shaqeynayeen marka Hargeysa oo dhib waa tiqiin
على كل حال beerta markaas saasaan aan ku yeelanay haddii su-aashaadi aan ku soo noqdo waa gartay waxa weeye markii horta beertii oo dee maxaanku cirkaa maraysa waa tii dagaalku ka dhacay Hargeysa 88kii dabeedna Hargeysa waa tii dhowr meelood kala qaxday wixii waqooyi u qaxay beertaasay degeen halkaasay 3 bilood ay khudradda iyo maxaanka waxba ka cunayeen halkaas horta marka beertii halkaas wax badan baa soo gaaray anigana markaas ay ugu dambeysoo dee anigu marka waxaan galay SNMT baan galay marka beertii sida markay ahayd 91kii dalka la soo galay anigu aan ahaa markaas taliyaha ku xigeenka ciidankii Barca soo galay aan ahaa Xasan Kayd oo number 1 ka noo ahaa aan ku xigeenkiisa ahaa dabeedna halkaas dawladii Soomaaliland waa tii halka lagu dhisay dabeedna sharci waa tii la soo dejiyay oo la yiri wixii 91 ka horeeyay sharcigi wixii sharci jiray dawladii hore samaysay Maxamed Siyaad sideedii buu ahaanaya waxana laga bedeli karo dul wixii ku saabsan iyo wixii sharci ku saabsan ala kulli xaal markii maxamed ibraahim cigaal loo doortay madaxweynaha loo doortay boorow laga soo doortay ayaa maxaan ku hadaa ninka la yiraahdo Muuse Biixi laga dhigay wasiirka daaqiliga dabeedna halkaas ayaanu markaas ka soo galay Muuse Biixi beertii markaa wuxuu yiri beertii annaka qaadanay waxaanu ku qaadanay qaab qabiil baanu ku haysanaa haddaan Muuse Biixinahay iyo maxaan ku hadaa seedigiina way yimi wuxuu yiri haddaan beerta ka hadhin waa ku dilaynaa buu yiri General Ismaan Dacas taliyay hore ciidamada qaranku waxa uu baaq u diray odayaasha iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi iyo waliba beeshiisa waxa uu ka codsaday in sidii dhaqanku ahaa ay uga soo celiyaan beertiisana uu sheegay in muddo 20 sano ah qaab beelaysan loogaga haystay oo fariin u diray beesha uu isagu ka soo jeedo ee bariga biro inay tahay beesha Muuse Biixi codka ka doonayo waxa uu beeshiisa ka codsaday inay Muuse ay codka siinayaan uga soo celiyaan beerta uu 20 sano sida beelaysan uga haystay ee ay wada og yihiin gudida iyo beesha habar jeclamaanta waxaan u dirayaa beesha aan fariintan u dirayaa culamaa diinka golayaasha xiriirjinta baarlamaanka iyo guurtida oda dhaqameedka iyo salaadiinta iyo maxaan ku rahaa ka soo jeeda Soomaaliland ka soo wada jeeda khaasatan meesha dadka ka soo jeedo Muuse Biixi iyo kan aan ka soo jeediyo dad kale muslimiintaaba fariinta aan u diray waxa weeye war maxaan ku raahdaa beertaas si sharci ah halaygu soo celiyo qabiil Muuse Biixi oo baawarkii Soomaaliland maanta raga ku baratabaya uu yahay waxa sharaf u ah anigana sharaf u ah inuu beertaas si gobonnimo maxaan ku raahdaa isaga soo celiyo oo maxaan ku raahdaa haday xataa iibsanayaan si sharci lagu iibsado